dabiicii gumaystaha markii lagu soo duulay mid la dilo mid xarig loo diro dunyo laga qaato dulmigii xasuuqii dhacay ficilka diireene dibindaabyadii taalay bay wada dubaxsheen dadkoodu adoon laga dhigtay wadarba diideena allahay uu damiirka ku yidhi geeri doorbida ee allahay uu dambaabiyo ka dhaaf daqaradii ifka allahay uu jannadii daajiyo derejo weyn siiyo allahay uu daryeel iyo u fidi lagama daalan uu daaho rasuulkii alla uu daaha uga qaad xafladan aynu maanta ugu xafladeynayno ururkii dhaqdhaqaaqa wataniga soomaaliyeed ee slm maalintii shuhaadada oo lagu soo ururiyey dhammaan wixii mujaahid shahiiday intii uu halgankaasi socday ilaa dhammaadkii iyo ilaa bilowgii waxaan halkan ka salaamayaa ururkana oo si xooga uga soo qayb galay xafladan qof walba waxaan ku salaamayaa meeqaamkiisa iyo mas-uuliyadda uu hayo oo ugu horeeyo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasiir ku-xigeenka xildhibaanada mujaahidiinta haweenkeenna sharafta leh qof walba meeqaamkiisaan ku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu halkaa markaan ka gudbo maanta waxay noo tahay maalin taariikhiya maalin taariikhiya bay noo tahay taariikhda waxaynu u xusaynaa dadku waxa weeyaan hadday taariikhda ogyihiin in badan bay ka soo qayb geli lahaayeen lalama baryeen kaalaya lama yidhaahdeen qof walba halkiisu ka soo ordila waayo taariikhdu waxay noo tahay shay muhiima taariikhdu waxaa la yidhaahdaa ummadii haddaanay taariikh lahayn wax jira maaha waayo taariikhdu waa wax layska eegayo waa muraayadda layska eega ee la yidhaahdaa maanta waxaanu joognaa xornimo soomaalilan baynu joognaa gobannimaynu joognaa qiimo hebay nagu taagantay qiimaha inagu taagan tahay waxaa sharaxaya oo haddaan taariikhda lahaynin way lumayaan waxaad moodaa dadkeennuna inay taariikhda u cadow yihiin waayo haddii maka la yidhaahdo xornimadii lixdankii yaa dhaliyey ururadii jiray yay ahaayeen sidee baa loogu soo halgabay haddii la yidhaaha cid ka sheekaynaysa ma jirto waa sababta ay u luntay ee haddana dib loogu dagaalamay ee nafo badan u baxeen ee halgan badan loo galay ee xornimadii dib loola soo noqday weeyaan marka waxa weeye xornimadaasi qiimaha ay leedahay haddaynaan taariikhda bogaggeeda ku xusin oo aynaan buugaagteenna ku xusin oo aynaan matxafyadeenna ku xusin oo aynaan u xafladaynin oo aynaan uga sheekaynin sidii ay wax u dhaceen iyo sidii ay wax u haayeen iyo qiimaha ay inagu joogto iyo qiimaha ay inagu leedahay iyo inta dad inagaga baxday iyo inta duuye ay nagaga baxday haddaynaan u eegin oo aynaan u xafladaynin macnii ma garanayno xaflada maanta xafladda maanta iyo tabarita soo socota halkaynu u socono ma garanayno waayo waa inaynu garannaa shaygan aynu haysanaa qiime intee leeg buu inagu joogaa qiime intee leeg ayuu inagu joogaa marka waxa weeyaan qiimahaas markuu qof walba dareemo wuxuu garanayaa inuu wixii xejisto oo aanay goodho wax ciyaaru luma aanay noqonin marka waxa weeyaan anigu waa furitaankii taariikhda dad badan baa jooga waa laga sheekayn doonaa maalintanu waxay koobsatay maalintii shahaadada ururka slm oo dhan ninkii ugu horeeyee dhintay ilaa ninkii ugu dambeeyee dhintay maalintaana waxaa loo soo qaatay maalin walba lama xusi karo oo sideeda looma xusi karo maalintaasna waxaa ururka slm gaadhay guul weyn buu gaadhay guul weynoo xaggii ciidamadaa buu gaadhay guul weynoo xaggii halgankaa buu gaadhay rag qiima le oo uu lixle ugu horeeyo oo uu xaamud ku xigo oo uu jaamacyare ku xigo oo uu yool ku xigo oo uu caateeye ku xigo raggii qiimaa lahaa ee dugsigaa waaray ragga ka soo saaray oo badan baa ku dhintay laakiin maxay ugu dhinteen guusha lama helo haddaan ninkaaga qiimaa leh ku dhiman ninkaaga qiimaa leh haddaan ku dhiman guusha lama helo waxa weeyaan guusha waxaynu siisanayna ma badan oo qaaliya oo aynaan maanta halkan ka koobi karin oo aynu ka bilaabayna ragga oo aynu ku dhammaynayna raggii maalintii ugu dambeeyay dhintay marka waxa weeyaan taariikhdani waxay huwidsan tahay rag inagu qiimo leh oo agteenna ku weyn oo aynu gobannimo siisannay waxaynu u xafladaynaynaa
أو نجس وجس وده تيدنا أو إنه أتكيننا أو إنه كوضع شقيننا تاريخ ده يا أتكين تده يا أبني كده يا دقن كده يا إن أنا هالشاسي مرتم به كله من سعيارة وحوي ووح حفلة ده الله قبنا يو سيدو نكال هالك كهالليل وحوي المال ما حفلة ده تاريخ ده إلا ويني وي أو الله أركن أركي سلم قربت متى مركو وحوي أن تدكوا ده فايدين مركو كوكو صباح وكويرة هذا وأسلم تي واتي وحاتي واتي وحاتي مركو وحوي أن قيمها أسلم تهيج قيمها جبنا مراك وحلا جو هلايك وحلا تشوق إيك هل كاد ما أنت تشوق تأك ما أنت مركز مركز قرتو واحد هيسود أيات بريطانا قرانيسا تاريخيا بالله حسيا ماها كبير ماها علاق ماها كفتن ولود انتي ولود عمي ولود دمي وحالا يدير رقي قبيه بابا قبيه وطخود مي حقي قهر حالي ندي هذا البنبي كتغن ويوض حالي انبا وحالا يا حي والرق عنادي إله إسانم تمحي هيدو تاريخي صو صو حديد إسان واحد شيء وحا نبات داسير دشي نبات داسير دشي دولو داسير دشي وحيانا يلا تاي نيكيان هين رقي هلقميو كهلقمي كتاقير هلقنك يدو داد بداني هلقمين وفر بداني ورهرميجي يرهي مغالكي يكوي قرباه اتشوغي يكوي مغالي اتشوغي رق حوغلي اسكو حرمين رقي يدوان لا اسكو حرمي اولا وده هلقمي وحالا يان لحاقيرن هلقنكي هلا يلاليو نبات هلقو يلاليو نيكا حميني هلقا يلاليو دولد نمادا هلا يلاليو وحانو كسو كوبي هادل هلو دعيو اسنم تي رقي شهيدي وفاتاد هلو مرو وحالا فاتاد هلو مرو السلام عليكم ورحمة الله وبركاته wax imka taariikh badan oo wax weyn waqtiga taariikha laga sheekeynayo imka halkan lagu qoray waa maalid taariikhi kamid ah sanam waxa taariikhdi sanam laba maalmood oo baa la xusay la hadda maalintii la aasaasay oo ah maalinta 6da abril iyo maalinta 17ka abril oo loo soo qaatay maalintii shahaadada labada maalmood baa ila hadda wax taariikh oo sanam leedahay oo xusitaana oo wadanka laga sameeyo jirta labada maalmood waxaan islaanay balintaa nooshiin ku dadaalay in dadku taariikh ahaan u haystaan oo maalin la yiraahdo waa maalintii aasaaska ee SNM maalin la yiraahdo waa maalintii shahaadada SNM maalinta shahaadada aan isku soo koobnay 10 sano gudahood waxaan islaanay bal ha lagu xasuusto taariikhda ay SNM lahayd inay dadku soo dhinteen baa loo ogaanay marka shahaadadii la yiraahdo loogama jeedo wax kale magac waxa loo sheegayaa in dadka ummada dambeeq inaga dambeysay ee imka soo kacday ee imka dhalatay inay ogaadaan in dad u soo halgamay ku soo dhinteen meesha oo ay maalinta marka la xasuusto beri hore wadaadadeenii hore marka sheekh dhinto sheekh aad dhintay waxa loo sameen jiray maalin leeyahay maalintii sheekh xabel wasiidii siyaara la dhigi jiray siyaaradii sheekh xabel leeyahay siyaarada sheekh xabel waxa lagu xasuusin jiray qofkaasu taariikhdii uu lahaa wadaadkaasu dadka wixii uu soo baray cilmiga ummada soo gaarsiiyay intii leegoon baan leenay sanamti hal xasuusto in dad soo halgamay jireen oo taariikh noloshani ka aynu ku jirnay wanaagsan iyo qurux badan u soo dhintay inay jireen kuwa nool wax barab lama uma arkaan in ay wax ku qabaan iyo inaanay wax ku qabin caafimaad iyo nabadgelyo haday ku dhex joogan nin maanta xuquuqad ka qabo oranaya waxba la dhaafay ama waxba ma jiro laakiin waxa weeye kuwii dhintay inaynu nidaahno bal xasuusanna taariikhdooda kuwa dhintay inaynu faatixada u marno hal qodob waan xasuusinayaa qoladan dowladda nagala joogtaan leeyahay war waxaa jira rag waqtiga kuwa dhimashadan waxba dhaamin oo imka qofka dhintay taariikhdu ka hadhay uu dhintay rag badan oo naafa aho jiifa guryaha oo dadka ugu badan waa kuwa maskaxda ka jirin waxa weeye qofka kale sid uun baa la yiraahaa caafimaadkiisa waa lala tacaala laakiin dad maskaxda ka jiran oo aad u fara badan oo SNMtiya oo raggii waaweyn ee soo halgamay kamidaba jiifa magaalada magaalooyinka dalka oo dhan marka la yiraahdo waxay u baahan yihiin in la ogaado oo caafimaad ahaan caafimaadkooda laga shaqeeyo haddii aan la helaynin xataa dhakhtarrada oo kaliya dawooyinka oo kaliya ay qofkan uu qaadanayo ayaa lacag ah oo dawo bilaash ah oo dadka waalan la siiyo waxaa laga yaabaa dhakhtarka qofkii haddii loo soo qaaday in muddo socoto haddii dawadii la siiyay inuu wax ku cunow baahdaaba suuqa loo baahan yahay marka waxaan leeyahay taana
وحنسلي يقول الدولت دين الحسوس يبليني وحون أرين تال لقى لقى قطره وحيل لقى قطره خريجه هلك لقى قطره تدوينه واحد مودي يا يقعد يضط كعنتك وهاي أوران ما يتدوينه وحسن يقف والبدء غير كودي بقعنتك وهاي ما أنت غير كيو وخلا شيء أما عدي ودلا أما عدي ودحي أيوم با قعنتك وهاي سريع دم ربوي لي يضط كاسو مرك لكن واحد حسوسين حكومة دويني وحي أي كتاجيري كرتو على الأقل إن صندوق الله سميه ليلها صندوقة تذكى ودنا هلك حلقة عاوية نحرستو مشاهدين تي إس إم مدن ميت كيس الرقي يمد خير كير الرقي بقى إنتو ذا نافذة إلى داو عا يدي مركان إلى هاي هو بوجدوا عافمة السيو إنتو ذا عافمة كقبتنا إلى هاي عسي يشرف كنا عليه waxaan aragay wiidii sheegaya saddex erayo aad igu mudan SNM tacabkeedii wixii kale oo dhan waa la duudsiyay ummada loo qaybiyay waana lagu hayaagsan yahay laakiin saddex qodob ay iga degila sida loo kari kari laayay maanta 17ka Oktoobar in laga dhigi kari waayo maalin qaran oo ay dawladda iyo xafiisadu fasaxiyeen iyo iskuuladu oo iga degilaaday waxaa iga degile oo kale jaamacad ila oolo in taariikhdi SNM lagu dhigi waayo Umar baaniga qof lagu yahay SNM tumayay waxaa iga degile oo kale in maanta laga dhigi waayo maalin loo duceeyo mujaahidiintii mid nool iyo mid dhintayba oo qofka ariga la jooga ay faral ku noqoto inuu fariisto faatixada akhriyo markastana waxaan anaanta saarayaa SNM inta ka nool marba inta hoggaanka joogta ama awooda ku dhow ee ku ogogle anigu waan u duceynayaa mujaahidiinta mid intii mid nool waxaan yara tilmaamayaa sida loo dayacay tix gaaban baan ku sheegayaa hadii Ilaahay ka dhigo oo la yiraahdo abaal daahay abaalka daahay anuu buu igu daahayo deela imiyo maran maayay cidka abaalkii ay xasto bixisba tixdu waxay oranaysaa in dhaweyd badeelkiisa gaway daar isma lahayn ee waxaan anigu diiwaan gashay duunku tabaya dibnahaygana sheegay waanan deyn karin rag xaqoodii loo diiday duudsi laga yeelay taariikhda laga daayay oo daaqad laga tuuray ayaan anigu door ku lahaa daah ka rogaya Allah ayuu dadkayga dhintay dunida guud joogin Allah ayuu dalbay dadaal bay galeen duugo haray Allah ayuu dalbay noo tabeen dawlad nabadeed Allah ayuu waxay doonayeen inaannu doogna abaal daahi weeyaan waxaan haatan dirayaa Allah ayuu ducadeeyay ajeeb daayib tahay Allah ayuu dambaab iyo ka dhaaf daqaradii iifka Allah ayuu jannadii daajiyay oo dirajaweysi Allah ayuu dareen iyo u fidi laga madaalan daahow rasuulki allah daaha uga qaad allahumma salli wa sallim wa barik alayh damici gumaystaha markii lagu soo duulay mid la dilo mid xariiq loo diro dunyo laga qaato dulmigii xasuuqii dhacay ficilka diireene dibin daabiyadii taalay bay wada dubaxsheen dadkoodo adoon laga dhigtay wadar badiideena allah ayuu damiirka ku yiri geeri doorbida ay allah ayuu dambaab iyo ka dhaaf taqaradii ifka allah ayuu jannadii daashiyo dirtiin si Allah ayuu dareen iyo u fidi laga madaalano daaho rasuulki Allah daaho uga qaad Allahumma salli wa sallim wa barik alayh Allah ayuu dagaalkii ragii dirirta xoogeeyay dubaabaadka iyo miiga iyo suuga dabar gooyay dabaylaha sidoodii ku kiciyay duufaanka Allah ayuu dulmi naga rideen dooxatiyo boob waxay naga difaaceen mid aan diirna haajirin hadcad bay dareersheen badankiina duudsiyay Allah ayuu dambaab iyo ka dhaaf daqaradii ifka Allah ayuu jannadii daajiyo dirajaweysi Allah ayuu dareen iyo fidi laga madaalan daaho rasuulki Allah uu daaho uga qaad Allahumma salli wa sallim wa barik alayh Allah ayuu daraaday kuwi duur ka mirinayay Allah ayuu daraaday kuwi dibada meeraayay dumar iyo daraaday kuwi dunyo go dhaartay mabda durugsan bay muujiyeen daahriya shamis tayciya harad bay qabeen mana dareemin Allah ayuu diif bay Allah ayuu qabeen mana dareemin dayciya harad bay qabeen daala ma lahayn marna lagama daahayn way noo degdegayeen Allah ayuu dambaab iyo ka dhaaftay qaradiifka
الله يوم شندي داشيو درجوين سي الله يوم دريالي يوم في ذي لقب الدالان داهو رسولك الله داهو قاد الله صلى الله عليه وسلم دوب عدي وذا ده هدان عدنا الدارين دقيتي ده هدان لقو خسبين دو قيق الرع دوم أبد لما دخولها هدير دمر مويان حرني من كدان شونا يا دقل دي دي دد كي شعب كي قو دوشد دولد بو هلاي نمان كي نفتو دو دل دل دي فين لقر ريستو الله يو دن بابي يكرناف تخر دي يفكا الله يو ترنا دي داشي يو درچوين سي الله يو دريال يو في دي لقا مدالان داهو رسولك الله داهو قاد اللهم سلم وسلم وبارك عليه عالم ذهب بان ليه هو أن دكسر إياه دفاعي إذا كادير قرنكي شعب كلن كدور يوم ماذا حضورتا وكعيركي دي دوغي بحي دنيا دي وطاير الشان دو بيقول عري دنبري يوحان مالي دايم مهدي نبض يوحان نبض يوحان فروانغان حيا دايل مهدي الله يو يمكن كي نفتو دو دلدري ديفن لك رجسة الله يو دنباب إيا كداف دخار ديفك الله يو شرندي داشيو درچوين سي الله يو دريال يو فيدي لك مدالان داهو رسولك الله داهو قاد اللهم سلام سلام عليك عليه انتي هلقك اللوجرين إن حمر بان شوغي إن قربان شوغي مركا تاريخ زنان دي وحي دقمال من بان هي لكن waxa ilaahay mahadi iyo maanta inaynu hayno ay nala joogan aasaasayaashi hoggaamiyashi ee ururkii SNM oo ugu horeeyo wasiirkeena wasaaradda arimaha gudaha mujaahid maxamed kaahin oo ino ka warami doona taariikhdii min bilow ilaa dhamaad anigu waan xasuustaa maalintii mujaahid maxamed kaahin ka baxay burco si weyn baan u xasuustaa oo nin yar iskuul dhigtaan ha laakiin waan garanayaa maalinta si weyn baan u xasuustaa iyo mujaahidiintii kale ka baxay dadku in badan bay ka hadleen dayacnaanta ka jirta mujaahidiintii dalkan u soo halgamay waxaan qabaa fikradda ah haddii sooyaal oo ah charity u taagan inay u adeegto mujaahidiinta inay wax badan u qaban karto mujaahidiinta dhaawaca ama naafada iyadoo la sameynayo fundraising kaasoo ama ha la sameeyo heesa iyo ruwaayada ha la sameeyo ama alaab yar oo la iibiyo ha ahaato sida charity-yada kale adduunka u sameeyaan halka dakhli baa laga heli karaya haddii ay sooyaal soo sameeyso program fiican oo caan kaasoo kala oo anaguna qurbajooga aanu xagga fundraising ka sameyno waxa laga yaabaa inay wax ka tari lahayd baahiyaha mujaahidiinta haysa sida imka laga dhawaaqay ugu horeeyay dawooyinkii waxaas haddii dhakhtarada halkan jooga ay noo soo sheegaan dawooyinka ugu badan ee u baahan yihiin mujaahidiintu xaggaasan fundraising ka sameyn waana soo diri doonaa haddii ilaahay ka dhigo laakiin waxaanu marti uga nahay inay programka ay soo diyaariso soo qorto sooyaal waana la kulmi doonaa mujaahidiinta hoggaaminaysa sooyaal anigu wax kale intaan ku darayaa ma jirto waxaan leeyahay dhammaanteen aan u duceyno aan mujaahidiintii dhimatay iyo kuwa dhaawacaba qurbaha marka la joogo markay xusayaan dad wadamada shisheeyo dadkoodu soo halgamay dhintay waxay idhaahdaan hal daqiiqo aan isu taagno oo silent ah oo waxaan u lahaataa inay nagu barano oo hal daqiiqo ixtiraam aan isu taagno oo aynu marino aynu u akhrino faatixadii ilaahay waxaan uga baraynaa mujaahidiinta intii shahiideen in jannadii firdowsa u geeyo inta dhaawacaana caafimaad taama siiyo inta bal qabtana ilaahay cimriga u dheereeyo ayaynu halkan oo 30 sanadood ku dhow aad arkaysaan ayaynu halkan imanka maxaa la yidhaahdaa waa sanad guuradii 80-aad laakiin intii dib waddanka lagu jiray alxamdulillaah waxaan anigu ka mid ahaa dadkii sooyaal xiskeeda ka qayb galayay ilaahay soo gaadhsiiyay imkana igu soo sameeyay aanu mahad celinayaa iyadoo jiye badan leh ayaa ka soo qayb galay iyadoo cid duwan haysata ayaa ka soo qayb galay iyadoo mujaahidiintii waddanka haysay hoggaaminayaan ayaa ka soo qayb galay anigoo aan camal hayn baan ka soo qayb galay anigoo magaci mujaahidnimada kaga qayb galay baan ka soo qayb galay anoo magaca sooyaal sitaa oo aanan laabi karin baan ka soo qayb galay marar badan oo intii dowladda muuse bixi jirtay anigoo wasiir ah ayaan ka qayb galay alxamdulillaah baa leh runahaantii maalin weeyaan
dadka reer Soomaaliland ay toos u garanayaan waa maalin taariikhda ku xusan oo lagu ururiyay sida mujaahidiintii horeysay sheegtay maalintii halgankii sanaba madaxda dawladda mayorka magaalada magaalada London mayoradeeda kamidka ah halkan maanta inala jooga hablaha iyo ragga labadaba salaam aleykum raxmatullaahi wa barakaatu aad iyo aad waxaan ugu faraxsannahay 38 sannadood dabadeed maalintii burcaduurey inaynu halkan intaynu nooleysanam intaynu dhalay intii soo halgantay qurbe iyo gudo intaba joogtay waxaan leenahay waa munaasabad aad iyo aad u wanaagsan waana taariikh ummadeed waxaan jecelahay inaynu isdul taagno bal marka ugu horeysa maxaa keenay in SNM ay dhalato 6 April 1980 ayaa SNM lagaga dhawaaqay magaalada dalka Ingiriiska intii ka horeysayna waxa maxaanku dhahdayay laga shaqaynayay abaabulkeedii iyo qoraalkeedii iyo barnaamijkeedii iyo hawsheedii ayaa gudaha iyo dabadaba lagaga shaqaynayay bilmasalan haddaynu meelaha qaarkood isdul taagno cismaan axmed oo kale oo naanaystii sano la yeedhay cismaan indhoole 1966-kii juun xorriyadda markaynu qaadanay waa barasaabkii u horreeyay ee la wareegay xilkii barasaabka guud ee ingiriiska ina gumaysanayay sheekh ibraahim sheekh yuusuf xasan aadan wadaadiid axmed kayse waa 4 wasiir ee u horreeyay ee xorriyaddeennii 60-kii maxamed ibraahim cigaal xaaji ibraahim nuur cali garaad axmed kayse waa dowladdii ugu horreysay 4 ahayd sababta keentay inay SNM u abuuranto waxay ahayd markii dowladdii qaranka ay ka xumaatay ee dowladaheedii sharciga ahaa la inqilaabay ee dowlad qori sidatay iyo taangi wadatay dalka timi subax qura ayaa inta aan soo tiriyay iyo 77 nin oo dowladdeennii 60-kii xorriyaddeennu helay dadkii madaxda ka ahaa subax qura raadiyo muqdisho laga yeedhiyey oo la yidhi waa laga yeedhiyey shaqadii dalka dadkaasaa carabta tegay dadkaasaa dabadeedna abaabulka galay sacuudiga imaaraadka dadkii gudaha joogay baa kala qayb galay sababtaasaa keentay in ay SNM aasaasanto markii cadaalad darro iyo dowlad xumo iyo keledii talis iyo boob ummadeed ay yimaadeen ayay aasaasmeen waxaan anigu hadda iminka inaha iyo in kaloo fara badan inaan liiskooda xaadirin karin aan u soo hadal qaadayaa dad marka ay balwad u noqotay inay soo jabhadeeyaan may ahayne waxay ahayd dad soo waxbartay soo shaqeeyey qaranka wax ku leh qaranka taariikhdiisa leh ayay ahaayeen waxaynu u baahannahay markaan dee jabhada kale oo inaga horreeyay oo dowladdii soomaaliyeed iyaguba la dagaalamayay oo ku guulaysan waayay halgankoodii iyo SSDF iyo la odhan jirayna waa ay jireen maalintan marka go-aanka iyo talada waaga la isugu tegey ee SNM ka aasaasantay ayaa keentay in ay halganka la bilaabo meel kale oo looga dhaqaaqo ayaa la garan waayay in halganka hubaysani uu socdo mooyaane in si kale iyo nidaam kale loo dhaqmo la garan waayay waanay jirtaayo ama qaaradan afrikaynu ku noolahay ha noqoto ama asia iyo latin america ha noqotee adduunyada meelo fara badan bay lagama maarmaan ka noqotay
إن هالجنه بيسن أي مادان سو مده حرية ده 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 بقول صار نقدام ما أنتوا أي نتشوجنو كوبي سعاشن كي يا مانتا كوبي صدق سنة ده بين نكتشوجنا برعدو ريا أفر اللي أفر يا سيدنا كايد نوح نكتشوجنا سيدنا يا صدق سنة ده كوبي سيدنا كينا مركي أسنا مع ساسن تاي ومارتي برعدو ري إلى تدبس النذود كهريسي نوح إنه كتشوجنا دوري كنتم سندود دوري أفرت سندود أكار كنتم كل دواد بينو كتشوجنا هل جنا ذا صار دعي أوركي أسنا ما كعاد خيس عاد حساب سو ما أنت إلى يوم مارت هو أساس مي ما أنت يوم مركي هل جن كبراب مي هل جن كل ما عادي محل لقى شوكة، وحين نكشوا قلنا ما أنت، مدة دايرة يا مالنتها، إن ما أنت سومالي لا أنت كشرتني بتجليه، إن سومالي لا أنت كشرت الدجناش، إن سومالي لا أنت كشرتنا بد دولدنيه، هذه أي نكمة دحين. دلوينه سومالي لورتشري، وأنو ما أنت سومالي لانهاي، أو عيينا سومالي يهين، أو الدنيا ده أرض ما أنت يلا كوبي سعاشن كي سومالي اللوجو تبعيو، كوب يسعاشن كي مركي الله صار قراي إنه إنكوا هالكر نمي دولتها رير قلبت كا، كوب هو بي أورك الله راهدن ناتو. أيقو استعمال أيه حوجة كله أو دلال كأي شيء سدي باكستان عيدا كي باكستان فرح بدن لا كود أنتي دلال كأفريقيا دا إن عيدا بدن أو كم إذا إنك بدن لحدا كن أو عيدا أو ديار دو يد باب دا يوح والبلا بحمر لكان ويدقي كري ويد إلى يوم أنت نجع أنت كلشران لقتي كلشران خب كودي تيارده هودي دعالكا، أقونت هودي فرسمد هودي يدقاله هودي بكتيرة. مركا وجوه الرئيسي، أكوب يسعاشن كي، لب بليون، يتدوب بقول أو مليون، أيام لجلي سامالي إني تكتو. ما أنتوا أين تشوجنو؟ دقاله الدولة ده يوروب، يه مرايكن. أو أن لغودرين دولتها عرب، دقالها أي بحيان، بقول كيبا سعاشن أيال لجليا سوماليا، بقول كيبا تبانوح كير باينك اللي نجليا، أو بدن عفمات كي يوح برشدة يبيها يو وحيال إنه عاصم، إنك عيد مدي إنه حبل لمجلين، إنك عيد مدي إنه مشارك كم بحيان. إنك شغاله إنه مشارك الله جم بحيه، إنك الدولة إنه إلى يوم مدحوينها مشارك الله جم بحيه، أيها الصومالي إلى يوم مدحوينها هي وسيرة دي سيء إذا ما دي سيء شغاله كبحية. أرنت على تاريخ ده وحنا يرد بقول نخونا يا دات كولي إسلام. مرة كقار كنا إننا إنه ير على الله مرك الله رادو أنا قلت جالس أنا متم حي حي. وحنقول نقول يعني سوماليلاند سيستم كي دولة دي كله دتالس كها وحاجة سببي سياسة دي سي إنه مدة غير سوماليلاند الله يسيهم وهالك أقول بري إسرائيل يا هالك أقول قلب هذا إسرائيل يسكت دلو أو أي إسعاد وسلام بالله سببي أرنت مدة ده أنت هالك يا هالك كسعودي أما سيدات يا طبعاً كيس النضوج الدولة دي كله دي تلس كايدة دلك كتلين يسي دبعتها ده إنت على جا لابوري كابي سعاشن كي مركي الله صار قلبة كده مات ويجي وجوه رسمة كده مات نبت قلية كده مات وده هذا اللي يمدني ما رش أمد الرئيس مالي لاندية ولا علم كده مات شركة برعي وجوه رجاي كي برمي كحجي دولة دي اللي بعده شرب الله صار دسي
waxa aasaaskeeda ay noqotay xeernaan samaysanna sharciinaan samaysanna dalna aynu dalkana wada yeelanno taladiisana wada wadaagna dowladna wada yeelanno waa ta maanta jirta ilaahay maanta waxaa la hayaa dhulalkii laga soo jabhadeeyay qaaradda afrika meelo dhifoysaad afrika ka mid tahay oo 1912-kii halganka bilowday oo 100 jirsanaysa haddan ayay ka jirtaa in dowlado iyo sistema dowladeed oo sidana kale ay wala socdaan jaararkeenna oo dhan waxa ka socdaan wayna ka warrayna heshiiskan innaku aynu galay dowladda sugmay ka intagin shirar dabadeed lagama soo inta unkin waxaa laga soo unkay shirarkeennii burca iyo ceerigaabe iyo boorabe iyo gabiile iyo sheekh iyo berbere iyo ceerigaabe iyo laascaanood iyo inaheennaas aynu ku wada hadalla suuraanka xagee lagu wada hadlayay imika halkan maxaan ku dhahdayn dhinacii gobolladii barakan awr boogays baa lagu wada hadlayaa waa tuulo yaro inteennaba ma qaado xagee lagu hadlaya tikiristo shimbir alaa lagu hadlayaa way ka sii yartay xagee lagu wada hadlaya garadag baa lagu wada hadlaya xagee lagu wada hadlaya sheekh baa lagu wada hadlaya xagee lagu wada hadlaya gabiile baa lagu wada hadlaya xagee lagu wada hadlaya boora maa lagu wada hadlaya shirkii ugu dambeeyay 79-kii baa ugu weynaa ee Hargeysa lagu wada hadlay SNM ma dhalaysmay noqonin SNM halgankii iyo hawsha ay ku jirtay kumay fashilmin SNM waxa ay abuurtay in la isugu yimaado wada hadalka dabadeedna lagu heshiiyo midnimo qaran ay ka dhalato dabadeedna aad yar oo dhalatay ay noqoto dowladda iyo maanta jirta waxaa la qirayaa adduunyadoo dhammina waxa ay qiraysaa in maxaanku idhaahdayay Somaliland nabadgelyada ka jirta inaanay ka jirin mandaqadan aynu ku noolahay ee geeska afrika oo dowladaha ugu da'da weyn la qaaradda afrika ee aan mustacmaradihii ingiriiska iyo yurub aanay ka qayb gelin inay maxaanku idhaahdayay aynu ka nabadgelyo wanaagsannahay waxaa la qirayaa inaynu intaas oo dhan nidaamyadeenna dimuqraadiyadeed ee hannaanka dowladnimo la isugu doorto inaynu guddigeed kaga wada wanaagsannahay dowladaha qaaradda afrika geeskan afrika iyo qaar badan oo qaaradda ka mid ah oo dagaalada ka dhacay laba madaxweyne oo doorashadii isku dilay oo dhiig qulqulay oo adduunyadu ay soo dhexdhexaadisay Soomaaliland miyay ka dhacday nidaamka adduunyadu ay tidhaahdo peaceful transfer of power in si nabadgelyo ah xukunka la isugu wareejiyo dalka qura ee afrika ay sida wanaagsan uga dhacday marka 3-4 dal laga reebo waa Soomaaliland inahaas marka la soo hadal qaado inahaas marka laga sheekeynaayo inahaas marka maxaanku dhahday adduunyadu tilmaamayso waa guul ka dhalatay ama hindise iyo aragti siyaasadeed iyo maamul oo ururkii SNM u leeyahay taa markaynu ka nimaadno halkana taariikh aynu ka sheegaynay maxaanku dhahdaye macnaheedu ma aha in waajibkii iyo say aan bay raahdo wakii abwaankuna ku gabiyaayey maxaanku dhahdaye iyo abaalkii SNM tolahayd in la wada maxaanku dhahdaye dhameystiray waxaan u malaynayaa halkan imika cidi kama jirto oladii sooyaalka burco maana sidan oo kale 17-kan November loo dabaayo oo burca aanu joognay ayaa Allaah raxmahay taraa wuxuu yidhi qoladeennana SNM nin alaaliya ninka naafiyihii waa inuu naafanimadiisa ku xarragooda hadda imika dee marka meelaha qaarkood laga hadlayo intii ka dambeysay dagaalka
isagoo maxbuus la keenay ayaa Mareykan la tartamay 43 sanadoodna golaha looga taliyo dalka Mareykanka ee Kongareeska ku jiray oo dambarka islaha Obamana abihiiba 90kii deeq waxbarasho ku tagay Mareykanka ismaa amarka salaan cadna uu gursaday in kaas uu dhashay dadweynaha nimbu noqday Kongareesku galayba ismaa lahayn marka inanka yar ee madaw baa ka helaya barqo ka hela halgamada markaa way dhacaan de arimo noocaas oo kale yihiin isaguba dadkii soo halgamay buu ahaa geesi qaran buu ahaa bilad geesiyada ugu weyn buu lahaa xisbigii ninkii taran buu ahaa waa la isdilay wuxuu ku dardaarmay isaga oo nool xabaashayda ma iman karayo maxaan ku qoray ninka laada taran hadda taran baa madaxweynihii ma ogtahay de ninkii uu baqtiyay iyadoo dardaarankii la raacayo waa loo diday ma tegi karti ma tegi kara baa la yidhi aqalka cad buu tacsidiisii ka bixiyey xamaasadun bay soo kicisay kolkaan halkaa ka maqlay wasiir maxamed kaahin oo hadlayeen halkaa yaree dhammaan soo fadhiistay mar dhaweyd waxa weeye maalintan taariikhdeeda isku sheegmayno in badan baynu isku sheegnay halyeeyadii SNM baa ka maqan taariikhda isku sheegi mayno dese intaanu soo kacay waxa weeye markuu ka dhawaajiyey wasiirku inuu si gaara loo eegaye qoladii SRM tahay hore waa loo yidhi deese lama fulin wasiirka waxaan u sheegayaa iyo madaxweynahuba labo nin oo nasiib badan bay noqdeen waxay madax u noqdeen ummaddii Soomaaliland in loo halkamayey ee taariikhda shuhada badan ku tagtay yay madax u noqdeen anigu waan ku dhaliilayay arrintaa shaqsiyan amba suuq joog baan iska haye waan ku dhaliilayay deese hatay taa ku fuliyaan oo iyo kuwa nasiib badan bay ku heleen taariikhda kolkaad maqashay imika waa laysa mid hawl haddii lagu guulaysto dadku waxay sheegtaan guushaabay wada sheegtaan dese iyagu waxayeen kuwii dhabtaa ee hogaaminayay waana marag laga yaho halkana way joogaan rag badan waan arkayaa anu ilaa inta dhuti soo dhanay inta dhaawaca qabtay amba handicapka noqotay oo dhan waanu iskaranaynaa su-aal kaliyaan weydiiya xaggee lagu dhigay kolkii dhaawacu kugu dhacay markaa waan kala gartaaruu ta hawshaasi qaar badan oo sheeganayaana way jireen awrkoogu cunay waxa weeye taasina waa moogtahay waxa weeye inaynu runta isku sheegno iminka beenta runta ka dheeraysa beenta يا رونت كرد يا ريسا نعللت الله على الكاتبين بينتو هدعضو
qabyaaladu ha dhacdo, qabyaaladu ha dhacdo, war waxa la wacaydiin soo sidaama jirto qabyaalad.